xildhibaan ka tirsan golaha shacabka Soomaaliya ayaa goor dhow ka badbaaday qarax lagu xiray gaarigiisa, waxaana la sheegay xildhibaankaas in uusan wax dhibaato ah aysan ka soo gaarin. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayga Cabdiqani Cabdullaahi Ibraahim. Waxaa faahfaahin laga helayaa qarax daqiiqado ka hor ka dhacay inta u dhexeysa isgoysyada shaqaalaha iyo dabka ee magaalada Muqdisho. Qaraxa ayaa ah mid, sida la sheegayo, gaarigiisa loogu xiray xildhibaan Daahir Amiin Jeeso oo ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, balse xildhibaanka ayaa ka badbaaday oo marka uu qaraxa dhacayna loo sheegay in uu ka dukaameysanayay mid ka mid ah carwooyinka ku yaalla halka uu gaariga ku qarxay ee u dhexeysa isgoysyada shaqaalaha iyo dabka. Balse waxaa gaariga qarxay ee xildhibaan Daahir Amiin Jeeso oo nuuciisu yahay helox isku dhaawacmay. Laba qof oo mid ka mid ah uu yahay darawalkii gaariga iyo qof kale oo la saarnaa. Xildhibaanka ayaa qadkan teleefoonka kula xiriirnay, balse ma aysan noo suurtagelin in aan ka wareysanno oo ma uusan ka hadlin weli. Qaraxyada dadka mas-uuliyiinta ah iyo kuwa kale ee shacabka ahba loogu xiro gawaarida ayaa ah kuwa magaalada Muqdisho marar badan ka dhacay. Wasiirka maaliyadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Bayley ayaa ka jawaabay eedeyn kaga timid guddiga maaliyadda golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya. Axmed Maxamed Ibraahim warkan haynoo faahfaahiyo. Kadib markii warbixin ka hadlayso miisaaniyadda dowladda ee sanadka 2018 loo qeybiyey shalay, xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya isla markaana ay soo diyaariyeen warbixintaasi guddiga maaliyadda ee golaha shacabka ayaa eedeymo kulul waxaa lagu jeediyey wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya. Warbixinta ayaa lagu sheegay in wasaaradda maaliyadda ay ku hoolan tahay musuqmaasuq baahsan, loona baahan yahay in arrintaasi wax laga qabto haddii kale ay ragaadinayso howlaha dowladda ee socda. Sidoo kale warbixinta ayaa ku xusneyd inuusan waxba ku kordhin miisaaniyadda dowladda, arrintaasi ayaa waxba kama jiraan waxaa ku tilmaamay wasiirka maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Bayle. Wasiir Bayle mar uu hadlay ayuu sheegay in qarashaadka dowladda ay sanadkan uu yahay mid kordhay, loona baahan yahay in laga wada shaqeeyo horumarka dalka halka eedeymo la jeedin lahaa. Way soo gaadhay un qolahay soo dirtay, waanan akhriyay si fiicanna waan u fahmay. Gabota sidaan u arko runtii waxaan u arkaa waxa weeyaan hay-adda maaliyadda ee golaha shacab waa hay-adda ugu sareeya dalka weeye. Marka kood joogtayna way nagu leeyihiin, xaq way u leeyihiin inay report soo saaraan. Wuxuuna anagu isleeyay waxa waanaan lahayd arrimaha qaarkood annaga ceelka jifiyay inaan iska wareysano oo isku warcelino la hubsado waxa dadweynaha loo gunayo ayaa fiicanaan lahayd. Waxay igu muuqataa malaha cabashooyin baa jira cilaaqaad ka dhexeeya komitigaas ama guddiga iyo wasaaradda maaliyadda. Arrinta waan ka shaqayn doonaa, waanan sigitiri doonaa anigu dareenkayga inuu kuma dareemaya inay islaankaa loo malaynayo. Miisaaniyadda asalkada ka hadalkeeda horta waqti alla waqtigay doonaanba komitiga iyo baarlamaanku xaq bay u leeyihiin inay riboot sameeyaan. Korjoogtayteeduna wax meel ku go-an maaya, markay doonaan bayna korjoogteyn karaan. Ripootska helayaan waxbay ka qori karaan. Laakiin budgetka ay aad ugu nuxmuxsadeen oo ah budgetka iminka socda ee sanadkan dhammaanaya, budgetkaasi weli ma dhammaan. Xisaab xigkiisiina lama samayn. Laba jeer unbaa budgetka inta badan xog badan laga heli karaa, waxaana la isku weydaraa inkastoo mar walba lan waxa weeye marka ku celinta la samaynayo, revisionka waxa la samaynayo. Dowladda Soomaaliya ayaa dhowr jeer hore waxay sheegtay inuu kordhay miisaaniyadda dowladda ee sanadkan, arrintaasina ay ku timid wadashaqeyn dhexmartay wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya iyo canshuur bixiyayaasha ee dalka. Ciidamada ammaanka ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa baydhabo ku kala eriyay taageerayaasha musharax Cabdicasiis Laftagareen, kuwaasi oo dibadbax dhigayay. Wariyahayga Axmed Saadaq Cabdiqaadir Yarow oo hadda qadkaasi toosa ugu jira ayaynu wax ka weydiin doonaa sababta keentay in ay taageerayaashu bannaanbaxaan iyo wixii ka dhacay bannaanbaxaasi iyo ciidamadu qaabka ay u kala eriyeen. Axmed, haddii aad maqasho, bal ka waran bannaanbaxaasa ka ciidamadu ay kala eriyeen iyo sababta keentay inuu bannaanbaxaasi dhaco. Aad baad u mahadsan tahay Cabdiqaadir Saakay. Waxaa la joojiyey munaasabad uu dhiganayay iyo isku imaadsan musharax madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen. waxaana joojiyey qaryaha ciidamada booliska ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ee dowladda dhexe jarnaal Cabdiraxmaan waa jarnaal Mahad Cabdiraxmaan Aadan. Isku imaatankaasi uu dhiganayay ama isu soo baxaasi musharax Cabdicasiis Laftagareen waxay ka dambeysay in gebi ahaanba la joojiyo amar ka soo baxay isbuuc ka hor taliska ciidamada booliska oo ku aadanaa in aan la dhigi karin isku imaadyo iyo dibadbaxyo aanan ka warqabin maamulka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo hadda qusimaha uu ka yahay gudoomiyaha baarlamaanka Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna Maye iyo laamaha ammaankaba inaan la dhigi karin. Kol hore waxa laga joojiyey nishimaatan sidaan oo kale musharax madaxweyne Mukhtar Ruu oo Mansuur uu ku dhigan lahaa mid ka mid ah
hoteelada ku yaala magaalada Baydhabo maantana waxa la joojiyay oo gabeeyaan ba taageerayaasha musharraxa Cabdiciis labta garan loo sheegay inay kala tagaan oo ay kala dareeraan aan la dhigi karin sababtana lamaha amaanka oo aan la xiriiray waxay igu sheegeen in aan lala soo socodsiin in ay dhiganayaan munaasabad lagu taageerayo musharrax madaxweyne Cabdiciis labta garan musharrax uma ka hadlay Cabdiqaadir Soomaaliya musharrax walba oo dhiganaya isku imaatin ama kulan in marka hore uu la soo xiriiro lamaha amaanka kadibna uu weydiisto fasax warqad cadeyn ah uu qaato saasna uu ku dhigan karo hadaysan sida uu sameynna laga joojinayo ma ka hadlay musharraxa lafta gareen ma la xiriirteen arintan oo muxuuse ka yiri hadii aad la hadasheen wuri wax hadalaha oo ka soo baxay musharrax madaxweyne Cabdiciis lafta gareen ma jiro ku aadan joojinta laga joojiyay munaasabadii maanta ay isugu imaanayeen isaga iyo taageerayaashiisa wili wax ka hadlay ama taageerayaashiisa ama sidoo kale isaga laftirkiisaba ma jiro balse lamaha ammaanku waxay ku adkeysanayaan in aanan ahayn oo keliya musharaxiintan hadda laga joojiyey oo isbuuc ka hor laga joojiyey Mukhtaar Ruwa uu Mansuur maantana laga joojiyey Cabdiciis lafta gareen aanan ahayn balse musharrax walba oo u taagan qabashada xilka madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo cid walba oo aan la soo socodsiin lamaha amniga isku imaatin in sidaan oo kale looga joojin doono aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Axmed Cabdiqaadir Yarow wariyahayaga magaalada Baydhabo ayuu kaasi ahaa oo inooga warramayay ciidamada ammaanka ee maamulka Koonfur Galbeed oo Baydhabo ku kala eriyay taageerayaasha musharrax Cabdiciis lafta gareen markana mudug diyaarada dagaal ayaa mar kale duqeymo waxay ka fuliyeen qayb ka mid ah gobolka mudug kadib duqeyn kale oo shalay gelinkii dambe gobolkaas ka dhacday wariyahayaga Shafiici Sharif Maxmuud ayaa warkan inoo soo diray duqeymo ay fuliyeen diyaaradan nooca dagaalka ayaa xaliyay saqdii dhexe ka dhacay tuulooyin hoos taga deegaanka caadi ee gobolka mudug sida ay noo xaqiijiyeen dadka deegaanka mid ka mid ah dadka deegaanka ay duqeymaha ka dhiceen oo aan qadka taleefanka kula xariiray codsadeena in aan warfadiyanka loo isticmaalin codkiisa iyo magaciisa sababo amni awgeed ayaa ii sheegay in xaliyay saqdii dhexe duqeymo lala eegtay tuulooyin hoos taga deegaanka caadi ee gobolka mudug waxa uu xusay in aysan garanaynin qasaaraha ka dhashay goobaha ay duqeymaha dhaceen hase ahaatee ay maqliyeen joogta duqeymaha lala eegtay deegaanka uu xusay in fariisimo ay waayeen Al-Shabaab subaxii hore ee saaka ayuu tilmaamay in diyaaradaha ay dul heebayeen deegaanada ay duqeymaha ka fuliyeen hase ahaatee ay hadda halkaasii ka tageen diyaaradaha geystay duqeymaha lala beegsaday tuulooyinka hoos taga deegaanka caadi ee gobolka mudug galinkii dambe ee shalay ayay ahayd markii diyaarado dagaal ay duqeymo sidaani oo kale ka fuliyeen deegaanka hoos taga degmada Xarar Dheere ee gobolka mudug goobaha duqeymaha lala eegtay ayaana la sheegay in ay fariisimo u ahaayeen Al-Shabaab waxa maanta degan xaaladda deegaanada ka tirsan gobolka mudug kuwaasi oo duqeymaha ay ka dhaceen ilaa iyo haddana lama oga qasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay duqeymaha lala beegsaday deegaanada la sheegay in fariisimaha ay u ahaayeen Al-Shabaab ee ka tirsan gobolka mudug sidoo kale waxa aan cadeyn halka laga leeyahay diyaaradaha dagaalkii duqeymaha fuliyay hase ahaatee inta badan waxa duqeymo iyo dilal qorsheysan oo lagu bartilmaameedsan iyo Al-Shabaab ka fuliya gudaha Soomaaliya Mareykanka oo Soomaaliya ka gacan siiya dagaalanka Al-Shabaab xuska dhalashada Nabi Maxamed Naxariis iyo nabadgelyo korkiisa haatee ayaa maanta si weyn looga xusay magaalada Muqdisho iyo gobolada dalka warkan waxa faahfaahinaya Cabdullaahi Xuseen Canshuur munaasabad ballaaran oo dhalashada Nabigeena Maxamed nabadgelyo Naxariis dushiisa haatee lagu maamuusayo ay ka soo qayb galeen culimada diin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa talaadadan maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho munaasabadan oo ahayd tii ugu ballaaneed oo sanadihii ugu dambeeyay lagu qabto gobolka Banaadir ayaa culimada diinkii ka soo qayb galay waxa ay socod dheer ku soo mareen qaar ka mid ah wadooyinka magaalada Muqdisho halbowlaha ah iyaga oo markii dambe isugu soo ururay xarunta maxfalka degmada Shibis ee gobolka Banaadir dadkii ka soo qayb galay munaasabadda ayaa si weyn ula dhacay sida loo soo agaasimay xuska dhalashada Nabigeena Muhammad nabadgelyo xariis dushiisa ahaatee waxaana xuska lagu soo bandhigay qasiidooyinka Nabi ammaanka ah waxaana sidoo kale ka soo qayb galay dhalinyaro aad u daayir oo ka kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir dhanka kale dhammaan culimadii ka qayb gashay munaasabadda ayaa halka ka jeediyay muhaadarooyin u badnaa taariikhda Nabigeena Muhammad sallallahu alayhi wa sallam iyo sida looga baahan yahay guud ahaan ummada muslimka ah meel kasto ay joogaan nolaynta sunnada Nabigeena Muhammad sallallahu alayhi wa sallam
شيخ عبد النور قال او كميداس قبان قابياشا مناسبتان او لهدلي كي ان ان انت اي سعوداليين ايا وحا وشيغي وجيدادا مناسبتان اساقو اردنك كالكا شيكي اهميات داي لاذهي إلا وينيو دلشاد النبي محمد صلى الله عليه وسلم dad gaaraya 17,000 oo u ku faraxsan dhalashada Nabi Muhammad oo dabaaldegaya oo raba inay weeniyaan Nabi Muhammad oo farxad kaliya la wado ooyaa oo ku faraxsan dhalashada Nabi Muhammad oo dhashay waxayna u tahay dadka wajiyalkooda markaas siirisid ciidii mawlidka Nabiga ayay maanta u tahay meel kasta waa la isaga soo baxay marka dumar iyo caruur iyo culumo iyo mashaaiq iyo madax iyo ma arkaysa qof kasta oo muslim ah maanta waa soo baxay wuxuuna ku faraxsan yahay dhalashada Nabi Muhammad wuxuuna ku dabaaldegayaa oo u dabaaldegayaa Nabiga dhalashadiisa weynayntiisa waxa salli dhacaya waa maqlaysaa meel kasta dadka muxdiinta caashiqiinta waa isaga soo baxeen waana wada faraxsan yihiin maanta maasha Allah kaana tii maanta waa maalin ku weyn dhammaan ummada muslimka meel kasto ay joogaan waana maalintii uu dhashay Nabi Muhammad nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee waana maalin in la xusuusto oo la isbaraarujiyo mudan waxaana inta badan gobolada dalka ka dhacay sidan oo kale xuska iyo weynaynta dhalashada Nabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam hoggaanka AMISOM ayaa sheegay in ay al-shabaab ka saarayaan deegaanada jubooyinka si ay u dhameystiraan qorshahooda 12 sano Maxamed Axmed Tuuriyare ayaa warkan faafay. Madaxa howlgalka midowga Afrika ee AMISOM, Danjire Francisco Madeira ayaa waxa uu sheegay inaysan wax wadan kale ahayn si jaagtoonkaada Soomaaliya ayna sida ugu fiican u raaci doonaan qorshaha ka bixitaanka Soomaaliya. Madeira waxa uu amaan u jeediyay ciidanka booliska AMISOM oo tiradoodu ay tahay 189 kan yimid dalalka Nigeria, Ghana, Kenya, Uganda, Zambia iyo Sierra Leone. Waxa uu sheegay inay qayb buuxda ka qaateen tababarka ciidamada booliska Soomaaliya. Maruka hadlay ka bixitaankooda Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in joogtaankooda Soomaaliya uu golaha amniga qaramada midoobay gaarsiiyay bisha May ee sanadka 2019 ka bixitaankooda Soomaaliyana uu 2017 ku bilowday 1000 askari bisha February ee sanadkan ay wadanka ka bixi doonaan 1000 askari oo ka tirsan AMISOM sida ku xusan qorshaha kala guurka hadda waxa aan ahamiyadda siinayna in aan qabano dhulka gacanta ugu jira Al-Shabaab gaar ahaan dooxada Juba taasina waxa ay ku dhici doontaa howlgal wada jira oo ay sameynayaan ciidanka militaryga Soomaaliya iyo AMISOM ayuu yiri Mandera waa in aan nadiifinaa wadooyinka isku xira magaalooyinka iyada oo loo marayo magaalooyinka waaweyn in lagu xoreeyo Al-Shabaab dhulka fog ayay ku dhumanayaan waxaan u baahanahay in aan marinada nadiifino si loo helo dhaqdhaqaaqa xorta ah ee dadka iyo alaabaha ayuu hadalkiisa ku daray Madaxa AMISOM waxa uu sheegay inay kordhiyeen tababarada ay siinayaan ciidamada Soomaaliya si hadafkooda iyo qorshaha ka bixitaanku ay isu waafaqaan. Maruu ka hadlay horumarka Soomaaliya ay sameysay ee dhinaca dhaqaalaha ayaa waxa uu sheegay in dhaqaalaha waddanku uu kordhay maadaama Soomaali badan ay waddanka ku soo laabanayaan ayna kordhiyeen dhismaha guryaha. Danjire Francisco Madeira waxa uu soo hadal qaaday waxbarashada waddanka oo uu sheegay inay horumar weyn gaartay gaar ahaan waxa uu ammaan u jeediyay imtixaankii midaysnaa ee dawladdu ay qaaday sanadkan oo hal mar ay u fariisteen in ka badan 23,000 oo arday guulaha amni ayaa misumay gaartay 2,000 waa 11 sano ee waddanka joogtay ayuu sheegay in ay suurtagelisay in waddanka ay soo degaan xubnaha beesha caalamka sida qaramada midoobay midowga Yurub iyo safaarada dhowra keliya ma ahan inay Soomaaliya joogaan laakiin xitaa in ay ka shaqeeyaan ayuu yiri warka Mandera waxa uu qayb ka ahaa maqaal lagu daabacay warbaahinta Daily Sun inkasta oo Francisco Madeira uu ka sheekeyay guulaha AMISOM haddana marka la eego 19 sano ay waddanka joogeen waxaa jira qubaro amni oo ku doodaya in howlgalku uu ka gaabiyay yoolkiisii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo golaha wasiirada maamulka Jubaland ayaa la sheegayaa in kulan uga socdo magaalada Kismaayo wariyahayaga Maxamed Qaasim Cali Waxar ayaynu ka wareysanay arintaasi goor dhow waa mahadsantahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud shalay soo gaaray magaalada Kismaayo ayaa waxa uu maanta kulan la leeyahay golaha wasiirada ee Jubaland madaxweynaha baarlamaanka iyo madaxda ugu sarreysa ee Jubaland kulamada oo saxaafadu ay dibadjoog ka ahaayeen kana dhacayay aqalka martida ee magaalada Kismaayo ayaa wararku waxay sheegayaan in inta badan looga hadlayo arrimaha federaalka sidoo kale arrimaha dhanka xisbiyada
iyo khilaafka u dhaxay dawladda federaalka Soomaaliya iyo Jubaland ee sidoo kale xaaladaha guud ee deegaanada Jubaland ayaa inta badan lagu sheegay in kulamada kala duwan ee madaxda la yeelanayo looga hadlayay ee madaxweynaha hore ee dawladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo muddo 4 maalmood ah joogi doona magaalada Kismaayo ayaa inta uu magaalada ku sugan yahay waxa uu kulamo la qaadan doonaa madaxda kala duwan ee Jubaland ururada bulshada rayidka sida hawada qabiyaasha dhaqanka dhalinyarada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada iyadoona inta badan sida la sheegay looga hadli doono arrimaha dalka iyo xaaladaha dalka uu ku sugan yahay imanka warar kale ayaa jira sidoo kale oo sheegaya in madaxweynaha intuu ku sugan yahay magaalada Kismaayo waxyaabaha u yimidna qayb ay ka tahay bulshadan uu doonayo inuu ka dhaadhiciyo arrimaha ku saabsan xisbiga midowga nabadda iyo horumarka oo dhowaan ay ku dhawaaqeen isaga iyo mas-uuliyiin kale ee guddoomiyaha uu yahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maantii kulanka ma jirto waxyaabaha hadda ka soo baxay ama warbaahinta lala wadaago laakiin arrimaha ugu muhiimsana inta badan warar hoose ama dad hoose inoo xaqiijinayaan ayaa intaasi ah